حمسه وحو شاقي إن مامل كستو أولا سمينيا أو باهي هاي بروسيجر إجراء دمريو خاتمة وحانو ملينا يا مركي أي دادك ديگانكو أو أي قرادادو أي ووذتني يهين أي فريستين أو قاين قارين دولدو وحانو ملينا يا موقف كيد وعدا ومدحيره مامل كاقاتم بعد قدر فرنية أو سيادة قوغاد لي هذا الكيد وان ريز الوزارة السومالية حمزة عبد البرهي وكوه أدنا وقونسيك مامل كاقاتم مدحيناه مامل كاقاتم بعد قدر فرنية أو صابن ديكي أريما هورتهاجن إن مامل كاقاتم كميلغارك وكبحو إي وقتيك لغو بلامي إن مامل كاقاتم وكونا واقوة دولد بوحدة مدحيناه مامل كاقاتم بعد قدر فرنية أو سيدة وكلاكاه لي بادكا نولكا إي حدودها مامل كاقاتم gaarida gobolka Sanaag iyo la wareegida degmooyin iyo deegaano badan oo kamid ah gobolkaasi madaxweynaha qaatumo firdhiye oo soo bandhigay qorshaha maamulka qaatumo talaabooyinka uu soconayo maamulka qaatumo iyo kulamadii ugu dambeeyay oo xilligan yeelinayaan hoggaanka ugu sareeya ee maamulka qaatumo iyo dhaqanka dooda ka taagan arimo badan iyo heshiisyada maamulka qaatumo uu la galay dawladda federaalka Soomaaliya ayuu si weyn u dul istaagay qodobadaasi kuwa kale ayaa ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha su'aalaha Daawud iyo intaana guda gelin fadlan muqaalka like tabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada ugu soo biir Daawude haday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay jalalka si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyay ee dalka iyo dibadda xogaha xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku saleysan madaxweynaha maamulka qaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa markii ugu horeysay ka hadlay hadalkii dhawaan ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu kaga hadlay aqoonsiga maamulka qaatumo iyo horumarka xilligan ee maamulkaasi maamulka qaatumo state oo muddo sanad iyo bar jira ayaa ku talaabsaday horumar kala duwan oo ku aadan horumarka xagga amniga dhaqaalaha dib u dhiska iyo sidoo kale gaarida yoolal badan oo maamulkaasi u degsanaa muddadii koobnayd iyada oo madaxweynaha maamulka qaatumo si weyn uu u soo hor istaagay dadweynaha maamulka qaatumo oo aragtiyada ku aadan siyaasadda dib u dhiska iyo horumarka maamulka qaatumo waxyaabo badan ka weydiinayay mid ka mid ah su'aalihii ugu miisaanka cuslaa ee la weydiiyay madaxweynaha maamulka qaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaana ahayd hadalkii dhawaan ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee uu kaga hadlay aqoonsiga maamulka qaatumo iyo waqtiga dhabta ah oo maamulka qaatumo uu ka baxayo ku meelgaarka xilligan ee maamulkaasi uu ku heshiiyay madaxweynaha maamulka qaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa markii ugu horeysay sheegay in hadalka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ahaa mid saxan balse ujeeddo kale loo dhigay iyadoo arrimo siyaasadeed markaasi loo adeegsanayo madaxweynaha maamulka qaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa sheegay in dawladda federaalka Soomaaliya ay ula tageen aqoonsiga ku meel gaarka ah ee maamulka qaatumo taasi oo iyaga ku xireen maamulka qaatumo ilaa inta maamulka qaatumo uu ka gaarayo deegaanada dhiman ee gobolka Sanaag iyo hadafyo badan oo maamulkaasi u dhisnaa madaxweynaha maamulka qaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo ka hadlaya ayaa yiri maamulkii la dhisay ee xilligaasi oo duruufo badan ay jireen oo hoggaanka isaga ka ahaa inay ahaayeen maamul ku meel gaar oo xilligaasi ay gudigii kala duwanaa ee ku heshiiyay dhiseen balse xilligaasi lagu heshiiyay in dib loo dhisi doono maamul buuxa oo ku aadan maamulka qaatumo iyadoo jireen caqabado badan oo ku aadanaa dagaalo soconayay duruufo badan oo jiray iyo maamulka qaatumo oo xilligaasi kaliya ku koobnaa gobolada Sool iyo Cayn madaxweynaha maamulka qaatumo ee Cabdiqaadir Firdhiye ayaa sheegay in hadalkii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee Xamse Cabdi Barre uu ahaa mid uu si sax ah kaga hadlay arinta maamulka qaatumo waxa uu sheegay in ay ahayd hadafyo u degsanaa maamulka qaatumo dhammaystirka maamul buuxa iyo sidoo kale gaarida degmooyin iyo deegaano badan oo gobolka Sanaag ah taasi oo xilligan maamulka qaatumo uu ku guuleystay sidoo kalena uu qaaday tallaabooyin kala duwan sidoo kale waxa uu sheegay in dib u dhis xoogan lagu sameeyay maamulka qaatumo qaybinta awood qaybsiyada iyo sidoo kale saamiga beelo horle oo maamulka qaatumo xilligan uu tallaabooyin weyn u qaadiyo madaxweynaha maamulka qaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa si weyn uga hadlay arintan isagoo si weyn u faahfaahiyay sidoo kale madaxweynaha maamulka qaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa soo bandhigay arrimaha ka hortaagnaa maamulka qaatumo in ku meel gaarka uu ka baxo isagoo ka hadlaya waxa uu yiri waxa soconaya tallaabooyinkii ugu dambeeyay ee looga arinsanayo sidii maamulka qaatumo xilligan uu u dhabayn lahaa hadafyadii u degsanaa taasi oo inta badan maamulka qaatumo uu xilligan qaaday ayaa sidoo kale soo bandhigay
إن الجيران كلما بدن ولوجا رنسان يحلقان تلابوين كاسي أو كليا أي كحرن تهي كل واقد الدولة بوحدة يسيد وكله دور شده مذحدة يهجان كسر أي معمول كقاتمو تاسي أو حلقان قنيسة هذا في ذو قدام بيا أي كمل جارني ماذا معمول كقاتمو كجبحيو لحين معمول كقاتمو أي يسيد وكله سوين وجه لي مركزي حد كدولك معمول كقاتمو بدك هي حدودها قبل ذلك الدوانة مملكة قاتمو سقوك هذا اللي وحويري مملكة قاتمو وامدك كوبان قبل ذلك الدوان سول سراك يعين مدحوين فردية أي سيد وكل شيء جاي إن حلقة مملكة قاتمو أنتي وجري وجاري هرمرة كل دوان أو كأدن دنك ديبوديس كعيدا ماذا هرمرة أنت أمريكا نقالها أي سيد وكل ديبوديس كمجالوين كوقيبة كهيد مجال دلاس عناد بو هدله ايه مغالو دين بدن او حلغان هرمره بدن او مامولك قاتو مكو تلابسان ايو مدد ايه كوبنه ايه وجري لحينا مامولك قاتو عبد القادر فرديه ايه صوب بندگي انو جرو قرشو علوسو مامولك قاتو محلغان قاد ايو ايه تلابو ينكي وقودن بيه مامولكاسي او كحاقي جن ايو غاري ده هدفيه دي وقودن بيه ايه لو ديسي مامولكاسي ايه كنبعين تا هدفيه بدن او مامولكاسي حلغان وقاد ايو doodo badan oo ka taagna arimaha ku aadan aqoonsiga maamulka qaatumo iyo ka bixida kumeelgaarka maamulka qaatumo ayuu si cad banaanka u keenay iyadoo qayb ka ahayd mid ka mid ah su'aalihii la hor dhigay ee uu kaga jawaabay dadweynaha kala duwan ee maamulka qaatumo kuwaasi oo goob dadweyne ku weydiyay su'aalahan soodimaha maamulka SSC qaatumo waa xuduudaha gobolada Sool Sanaag iyo Cayn Hamse wuxuu sheegay in maamul kasta oo la sameynayo uu baahan yahay procedure ee jiraad la marayo waxa sida dastuurka ku qoran yahay fikrad ra'iisul wasaaruhu uu wataa wixii dastuurka ku qoraab uu sheegay inaga la inaga raba farsamadeeda iyo ka shaqeynta sidii wixii loo ay u noqon lahaayeen waxa cid waliba bashaad xuduudaha maamulka SSC khaatumo maamulka SSC khaatumo waxa uu leeyahay xuduudo la yaqaan oo la wada garanayo xuduudahaasi waxay ku cad yihiin ahdiga kumeelgaarka ee lagu dhisay maamulkeena madaxa koobaad mabaadiida guud qodobka koobaad faqradiisa saddexaad waxay tilmaamaysaa soodimaha maamulka SSC khaatumo waa xuduudaha gobolada Sool Sanaag iyo Cayn SSC khaatumo qodob kaas faqradiisa saddexaad waxay bayaaminaysaa oo ay tusaysaa in maamulka SSC khaatumo uu leeyahay xuduud cayiman oo la yaqaan oo aan muran la gelin karaynin ma la baahiyay khariidad noocaas ah lama baahin taa macnaheedu maaha in aynu muran ama bal gelinayno inuu leenahay dal la yaqaan inta uu ka kooban yahay iyo baaxadiisaba waa la baahin doonaa xuduudaheenna kuwa haddeerta aynu joogno iyo haddii wax iska bedelaan intaba sanadkaana waa idinsii talin doonaa haddii ilaahay ka dhigo marka sanadkaasi dhammaado haddii ilaahay ka dhigo waxaa diyaarsan oo golaha fulintu isagoo isku dhan uu isla diyaariyey oo isla qaatay sidii looga bixi lahaa marxaladda kumeelgaarka ah loona dhisi lahaa maamul qaangaara oo dhammaystiran waxaa qorshaysan in la qoro dastuur dadka iyo deegaankana ay iska leeyihiin oo ay iska kaashadaan qoristiisa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadeenna dastuurkaas oo bixitaankiisa ayaa lagu hagi doonaa sida looga baxayo kumeelgaarka waxaynu qaban doonaa shir weyn waxay soo iman doonaan ergooyin dastuurka ansixiya ansixinta kadib waxaa la xusi doonaa waxaa la soo xuli doonaa baarlamaan cusub baarlamaankaas waxay dooran doonaan guddoonkooda waxay iska dooran doonaan ciddii hogaamin lahayd maamulkeena qaybta fulinta qorshayaashaas iyagoo faahfaahsan bay degsan yihiin sanad kadibna ma jiri doono maamul kumeelgaara oo aynu ku sii jirno iyo in laga baaqsado in marxaladda aynu aynu ku jirno hore looga socdo midkaasina waa ballan aan u qaadayno shacabweynaha SSC khaatumo iyo dhammaan bulshada soomaaliyeedba marka dadkeenu waa inay ogolaadaan qofka ay doortaan inuu taliyo talo wadaag ma leedahay
عدنا لا تشطع دب عن تلوذاك كمي مادو إن أنت سوق سوي استعجل محيي لا تلوذاك حكوي مادا يلا لما تشير يا هيبته هجانك يا مابل كين وود إليهن إن لا تشطع عد قابل سنبركا إن ترى وحكي جيسك وعنكو حقي تشينيا وعنكو عضينيا ومخاتير هالك إفريان هل جوان يا هل قضب أو تشيل أن كويمت ما ملكينه ما يقادم. هايو conditions ولي هاي يو تلابوين أيو أباهي هاي لجربوا إن أي مران دة كديجان كنا أي كوضة الشلان. مركا جدي صوت كاس أيجا إسكال لكن أنا جو إنتي نوع أكيد أهيد إن أيجو أي مركي هربا أي كنا واقين وحاي أي كنا واقين وهو قنصنا وانا قنصنا وينك وانا كلا شقينا.